ujeedada kulankeenina wuxuu ahaa anagoo gudaneyna ee waajibaadkii naga saaran heerka guud ee diiwaangelinta doorashooyinka ee heer 91/2020 qodobkiisa 193aad oo qeexaya ama sheegaya komishanka doorashooyinka qaranka ayaa soo saaraya xeerarka anshaxa doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo xeerka anshaxa warbaahinta xilliga doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo magacaabayana guddida anshaxa doorashooyinka iyo xallinta khilaafaad marka uu la tashado danayaasha kala duwan annagoo qodobkaa fulinayna waxa aanu idinku magacaabaynaa ama aanu idinku howlgelinaynaa inaad noqotaan guddidii anshaxa iyo xallinta khilaafaadka ee heer qaran aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta kulankan aynu ku kaga hadallo shaqadaas iyo waajibaadkaas oo aanu rajaynayno insha allah ilaahay inaguma keena in wax khilaafaada aan diiwaangelintaas aanu inagu iman waxaanan idi rajaynaynaa insha allah amaanu ku hanweynnahay inaad hawsha aad si qurux badan uga soo bixi kartaan maadaama waa tihi niman waayeela niman mas-uuliyiina anigoo oo tixraacaya hadalka guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka tixgelinayana magacaabidda iyo ixtiraamka naloo muujiyey haddaanu nahay odayaasha guddida anshaxa waxaan halkan ka gudbinayaa laba fariimood fariinta koowaad waxaanu caddaynaynaa insha allaahu in aanu sida ku cad magacayaga haddaanu nahay guddida anshaxa iyo xallinta khilaafaadka aanu ilaalin doono wax kasta oo anshaxa islaamka iyo dhaqankeena suuban ka hor imanaya kuna khilaafsan howlaha aynagu soo socday insha allahu komishanka doorashooyinka qaranku qaban doonaan xallinna doonaa insha allaahu wixii khilaafaad ka dhex yimaada hawsha inta lagu jiro gudaheeda taa markaan ka gudbo fariinta labaadan diraya waxa weeyaan hawsha inagu soo socotay aynu qabananaa insha allaahu waa hawshii diiwaangelinta ee qaranka somalilan taasi waxay na faraysaa waa hawl dhammaanteen aynu wada leenahay hadday xisbi tahay iyo hadday urur tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday qaranka o dhan tahayba marka dhammaantiin waxaan idin faraynaa insha allaahu inagoo isku duuban ona annaguna insha allahu dusha idinka eegi doono inaynu ilaalino maalmaha inagu soo socda hawsha aynu wada qabsanayno oo dhammaanteen inoo dan ah ninkii geela u heesayay wuxuu yidhi waa naftaadee naanida ha jabin sidaa awgeed waa nafteenii weeyaan waa waxaynu ku kala badinaynay waa waxaynu ku tartamaynay waa waxaynu qofka ugu habboon ee aynu doonaynay inuu hawsha qaranka qabto aynu ku soo saaraynay weeye waxaanu idinka rabnaa dhammaanteen amaanu idin gudbinaynaa amaanu idinku dardaaraynaa inaynu si isku mida insha allaahu aynu gacmaha isu haysanno hawsha aynu ugu soo socoto u qabanno waw wasbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa